kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka galmudug oo uu shir gudoominayay madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor ayaa lagu meel mariyay sharciga doorashooyinka galmudug iyo sharciga ururada iyo xisbiyada dowlad goboleedka galmudug kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka galmudug islamarkaana u soo gudbisay fadhiga golaha wasiirada ay xala ku yeesheen magaalada dhuusamareeb. Madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor ayaa xukuumadda waxa uu ku ammaanay sida ay u gudanayso waajibaadka shaqo ee saaran iyo sida golaha xukuumaddu ay u meel mariyaan sharciyo muhiim u ahaa deegaanada galmudug sida xeerarka kala duwan ee dhinaca deegaanka iyo daadejinta maamulka quseeya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay xaqiijisay inay sii wadi doonto dadaalada ku aadan sidii loo meel marin lahaa islamarkaana baarlamaanka loo korgeyn lahaa sharciga doorashooyinka iyo midka ururada iyo xisbiyada galmudug sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee galmudug cabdiwaayeel oo golaha baarlamaanka u soo jeediyey sidoo kale inay xukuumadda la qaataan aragtidan ah in la hirgeliyo sharciyada loo marayo ururada furistooda iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee galmudug. si buuxda bay aqlabiyadii oo dhan wada ogolaadeen ciddii deena ma jirto, cid ka aamustina ma jirto. Malihii golaha wasiirada ee maanta kasoo qayb galay kulankaas, runtii markaan dib ugu noqdo, baahida ay galmudug u qabtay labadaa sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegaysa ay soo xuli doonaan xubnaha kuxusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaarada. Golaha wasaaradu marka ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa siixi doona, markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagu ansixinay maanta, kadib marka wixii admamentiga lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha corruptioniska ah waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka galmudug. Golaha baarlamaanka galmudugna marka isla ogolaadaan isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Tilaabadan ay golaha wasiirada ee maamulka galmudug ay ku dhawaaqeen ee ku aadan in la hirgeliyay sharciga doorashooyinka waa ay hoos imaanayaan midka la xiriira daadejinta iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee maamulka galmudug iyo sidoo kale ururada iyo xisbiyada ayaa noqonaysa tilaabadii ugu horreysay oo golaha xukuumaddu ay meel mariyaan islamarkaana ka timaada wasaaradda arrimaha gudaha marka laga hadlayo xagga sharciyadan. Xorin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.